boqoraxna diimaan warsamay oo ka mid ah boqorada waaweyn ee Soomaaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfidiinada ugu waramaya gudaha magaalada Boorama oo uu socdaal ku jooga boqorka ayaa ugu horreyntiiba waxa uu ka hadlay boqorku mooshin ku saabsanaa kordhinta xubnaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Balse maalinnimadii shalay ahaa markii golaha la horgeeyey mooshinkaasi lagaga dhawaaqay inuu bareysa markaan uu qabyo u yahay heshiiskaas saddexda xisbi ay ku heshiiyeen ay ahayd in laba xubnood lagu daro komishinka doorashooyinka wuxuu u dhigmaa waxa ku dhex jiray iyadoo markii horeba ay ceebi nagu ahayd inay dowlado ama dad shisheeye ah ay noo dhexdhexaadiyaan. Haddana waa laga maarmi waayey oo ergiga AU-da u qaabilsan Soomaaliya Soomaaliland ayaa heshiiska ku dhex jiray goobjoogka ahaa saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha oo isaguna saxeexay heshiiska. Waxa ayaan daraa heshiiskaasi xal buu ahaa oo loo arkayey inuu moogtahay waddanku inoogu badbaado oo moogtahay baarlamaanka loo horgeeyo. Marka waxay qoseysay baarlamaanku haddii uu diido uu yidhaahdo 7 Novembarka lagu gelayaa inay xisbiyada kale ku qanacaan labada xisbi qarna mucaaradku, haddii ay ku daraana in sidaas moogta lagu hirgeliyo oo xal ayuu ahaa. Laakiin waxa ayaan daraa labada xisbi moogtahay wadan iyo ucid way u badheereen isagoo kulmiye aqlabiyadda kule golaha inay moogtahay la horgeeyo baarlamaanka ama hadiidan ama ha yeelaan iyagoo maslaxadda eegaya moogtahay ummad Soomaaliland. waxaaba ka soo hormarayba inay yaro sharci yaqaanaba yiri arrintaas ma socoso diidida oon xaqbaba u lahayn diido soo jeedinun buu kulahaa uu yiraa sharcigu waxay waxaabu ka qabaa, laakiin inuu diido oo baarlamaankiiba mooshinkii oo la wado uu yiraahdo waxba kama soconayaan waxay ceeb ku tahay Soomaaliland, waxay ceeb ku tahay madaxweynaha amirkiisuna soconeyn een tixgelin la siineen isagu yiri hal la geeyo. Marka arrintaas waa arrin dee ay ka dambeeyaan un xukuumadda kulmiye dee waxay ka helaabayna leeyin waddanka adduunka waxa la arki jiray dowlad iyadu nabadda ilaashata, dowladda dadka isku keenta, dowlad waxba badan ka tanaasisha, dowlad iyadu meel dabka baxayun baasiin kusii shubisa, dee tan kulmiyon baa la arkaa un. Sidoo kale boqore axmed iimaan warsame isagoo sii wata kulan warbaahineedka waxa uu ka hadlay sawir maalmihii u dambeeyeyba si weyn u haystay baraha bulshada oo ku saabsanaa sawir wadajir ay wada galeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliland ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya iyo xubno wasiir oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha madaxweynuhu wuxuu u tegay dembidhaaf cibaado, wasiirada kalena waxay u tegeen meeshan inay dembigooda kusoo dhaafaano, meel siyaasadeed may ahayn. Markuu shaqsigu intuu xajka tago uu doonayo inuu ilaahay dembigiisa dhaafo, isagana waxa ku waajibay inuu shuruudo badan buuxiyo, inuu dadku dhin cafiyo oo laysa saamaxo, taabaa lagu dhaaf karaa. Laakiin waxaa loogu haystayna biixi dembi kumuu gelin meeshayna biixi isagu dhibaatadu sameyn jiray oran jiray dadba cirka eego cirka buluug buu leeyahayo xamar baa la tegayo dadka lagu xidhxidhi jiray ayaa la tusiyey inuu qalad moogtahay hore u geli jiray xukuumaddiisu. Laakiin xagga dee khaladkumuu gelin soomaad garan markaa taa isagu baa la tusiyey khaladku ku geli jiray dadka oo loon jiray xamar baa la eegay, xamar baa lala tegay, xamar baa la salaamay, yaa cirka sare loo eegayo cirku madow buluug buu leeyahay qaar baa lagu xidhi jiray soomaad garan. Soomaaliya ugu dambeyntii boqor axmed iimaan warsame ayaa waxa uu meel adag iska taagay arrimaha ku saabsan saami qaybsiga in magacii Soomaaliland meesha ka baxo. Marka la yiraahdo qof walba war Soomaaliland la wada leeyahay oo aynu hala helo oo saami qaybsigeeda hala helo oo haloo sinaado xilka oo qandaraasada haloo sinaado ay dowladdu ka cadhootaba marka la Soomaaliland la wada leeyahay lama maqlayo, tii Soomaaliland kala leeyahay baa imanaysa. Marka waxa laga yaabaa inuu ka baxo magacii Soomaaliland oo isaaq la noqoto la Soomaaliland waxa lagu wada leeyahay bari galbeed iyo cid walba oo Soomaaliland taray tahay waa wax la wada leeyahay. Marka la diido
دولتان كل مية ديدان إيه رادان أي كحنا قان سومال لان لو دلي هاي أسامي قيب سيجا أي كحنا قان وحا صوران ددد كي كلاو يتسانو وحي لبي حيقون اللان تيما قع كودر صندونان حقنا إساق لان بي نقون دونتا بار إيا قلبي وحي آن أهين بيشا دحي ويتسانسا هدي ديدان سومات قران إن وحلا وضي يشو هدي أي ديدان تي أدر ميشان برغي وروحي كو حساب تميان كوبي سجاشن كي مركي لصوغ علي لها سامي قيب سيغل ودي سامي قيب سيغل صوح كود عاي سيدي دعودي ليروح قيبي وبرجع قريبا سعودي وقريبا لها استي وحال لها مبرم صبر برم شاهدين دي سنن بالا هاي دي يوم وقت بيش دحي بركة كلان السابة مركة تيما تولي قتكي ما انتا فكر بوح لغو قيب سنية نبط بوح لغو قيب سنية وحوض لها شاشرتا يينا كوب فكيرنون كوبي سجاشن كيبا وحلق قيب صدي وقولي هايستين ودك الله سوق قلين قولي كمان تمشقين ايو وعمران حسين آدن ورركة مقبايا تلفيشن كعالمي جايستار تيفي بورما